الرحمن الرحيم قدوميها بارلمانكا ورد قلبدك قدوميها كحيغينكا قدوميها محكمة السرة حراليها قود عمناها قولها والسكردة حل بارنا بارلمانكا ورد قلبدك شرفت له قدوميها قولكا قدوميها عاصمة دا سراكيشة إذا ماذا قرب كسيدا بعد صحافة دا إيادا مان إنتا كسو قرب كشاي مناسبة دا آيات كأو قالقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مدن قدومية مدن يالي مروين waxaan marka hore halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo baarlamaanka dawladda galmudug afartii kalfadhi ay soo shaqeeyeen shaqadii ay u qabteen dadka iyo dalka iyo siday u guteen waajibaadkoodii runtii baarlamaanka waxay qaateen kaalin laba ilaawaan ah markay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa waxay ka qayb qaateen dhammaan hawlihii kale ee ka socday galmudug hadday tahay dhinaca difaaca iyo la dagaalanka cadowga argagixisada hadday tahay dib u heshiisiinta hadday tahay dhismayaasha golayaasha deegaanka hadday tahay inay tagaan deegaan doorashooyinkii oo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay ku sugan yihiin deegaanada iyo deegaan doorashooyinkii ay la qeybsadaan bulshada meel walbana ay kala howlgalayeen dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay hayaan baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa ammaan runtii waajibaadkooda inay guteen ka ballaaran oo ay ku shaqeeyeen qaab weliba aada iyo aada u sarreeya runtii maantay sharaf bay noo wada tahay inaan kala soo qayb galo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda galmudug fadhigiisii koowaad mudane guddoomiye mudanayaal iyo marweyn waxaan mar kale aada iyo aada aan ugu bogaadinayaa baarlamaanka sida ay u meel mariyeen shuruuc sida haddaba guddoomiye ka dhawaajiyey badan oo ay hay-adaha dowladda galmudug maanta leeyihiin sharciyo ay ku shaqeeyaan oo si sharciya kusoo maray broseskii iyo jidkii loo baahnaa baarlamaankuna ay u ahaayeen lafdhabar iyagoo dadaal badanna ku baxshay kay xukuumaddu ku keentay kadib maantay hay-adaha dowladda inta la tiriyey waxay leeyihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan iyo sharci ay ku shaqeeyaan waxaa iyaduna dhici doonta insha allah hay-adaha kalena in la dhammaystiro dhammaan shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen intaas kadib haddaanu meelo dhowra muhiima isleeyahay iskor taago marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha mudane guddoomiye mudane marweyn sidaa la wada socono waddanka waxaa guud ahaan soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin abaartaas oo saameynteeda ku leh saameyn baan ku yeelatay shacabweynaha reer galmudug waxaan rabaa halkaa inaan runtii baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay weliba xaaladdu ay mooddo inay kasii darayso
oo ay sii adkaanayso saameynta abaarta ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaan aan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dowlad meel ay joogaanba, inaan idhaahdo walaalayaal caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo, walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asagu uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban u nafaray. Arrintaas waxaan aad iyo aad u adkeynaynaa in laysu gurmado, laysu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada. Alla subxaanahu wa tacaala baan na siin kara. Taana waxaan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob qeyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu deeqo. Intaas abaarahan baa naga baxo. Mudane guddoon iyo mudane yaal iyo barweyn, xaaladaha guud ee dalka sida dhan warbixin kala qaadano, iyadana waxaa la socotaan dhinaca amniga markii la yidhaahdo Galmudug maraaxil ay soo martay, haddana meel bay joogtaan. Amniga kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleegeen ku soo qaadeen oo aan kala go' lahayn deegaano badan oo Galmudug. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galmudug oo aan dalka la qabin iyaguna waa jireen wadogtiin oo isku dayay inay amniga iyo dowladnimada qalqal geliyaan. Ilaahay fadligiis cadowgii argagixisada ahaa iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galmudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmaha haysata ayay ka guuleysatay. Cadowga argagixisada ah, ciidamada iyo shacabka lacabweynaha reer Galmudug ee sharafta leh geesiyaasha ah iyagoo wada jira taariikh lama ilaa waar ah oo runtii la xusuusan doono sida wada ognahay bay u geysteen cadowga argagixisada. Waxaanan maantay ayna kari karin iyadoo aanay Galmudug ciidamo shisheeye joogin ama ayna ka howlgelin ama ayna kala diririn argagixisada deegaanada ay ka dirirayso, cid kalena aan gacanta helayn inay tahay deegaanka dowlad goboleedka kaliya ee maantay intaas deegaanka isu jira ama kilomitir intaasoo kilomitir isu jira oo dhowr boqol oo kilomitir isu jirta inay kula dirirayaan oo ku jabiyeen iskaga difaaceen dowladda iyo shacabka reer Galmudug. Haddana ay rajo ugu fiican ka qabno maadaama anagu aan leenahay xaaladdaas gaarka ah in iyadoo oo layskaashanayo oo aan maalinba meel lagu fiirsan doonin ama maalinba aan meel loo dayn doonin argagixisada ee sida qorshayaasha hadda si hordhaca looga hadlay ama loo qorsheeyey aan sugayno ku tala gashanna ay tahay iyadoo dowladda federaalka iyo isteedyadu ay iskaashanayaan in cadowga dalka laga xareeyo. Taasna aan ku kalsoonahay inay Galmudug u tahay saldhig ama xudun halka hawshaas ku habboon maadaama ay leedahay rool gaar ay leedahay. Waxaad ogtihiin Galmudug waxay leedahay ciidamo daraawiish Galmudug oo deegaan ka cadowga lagula dirirayo difaac ku jira iyagoo kaashanaya sidaan horey u sheegnay shacabkooda. Ciidamadaasi hayar iyo habeen u taagan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyagoo safka ay kula jiraan shacabkooda. Ciidankaasi wuxuu dhisan yahay muddadii xukuumaddu ay dhisneyd ayaa uu dhisan yahay. Waxaad ogtihiin in la diyaariyey
la tababaray iyagoo iska kala daatan sida xaaladda gelbiga ah la socotaan inta la ruushay la tababaray ay yihiin maantay ciidanka lagu dhaafo. Sidoo kale ciidamo kale iyagana boliis loo tababaray waa jiraan oo tirada badnayn, laakiin hadda maalmaha soo socda la furi doono ciidankii ugu ballaarnaa ee booliiska galbeed tababarkii loo furi doono. arrimaha amniga xaaladahaasna waa soo marnay iyo ku badan hadda carabka ku dhufan iyo meeshaan u socono insha allahu tacaala aan kalsooni ku qabno inaan dalka in laga xoreeyo cadowga agagixisada ah iyadoo aan dib dambe laysugu halayn doonin ama aan marba meel la dhihi doonin waa maalintooda ahay maarata. Markaa qodobada kale dhaqaalaha aan iyadana walbixin yar inkastoo wasiirkii iyo wasaaraddii iyo hay-addii ay joogto mudane guddoomiye mudane marweyn waxaa la socotaan markii xukuumaddaani ay hawlgashay dhaqaalaha galbeed dugsada oo ahaa xaaladdu sidaa ahayd. Maantay waxaa dhisan nidaam maaliyadeed, siyaasad maaliyadeed oo degan. Waxay galbeed iyaheeda dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha ogtihiin sida uu yahay. Inta yar ee soo gashay ayaa la maamulay, la nidaamiyey, la beeqaamiyey. Maantay laba sano iyo bar waxay qaataan ciidamada tiradaas leh ee daraawiishta galbeed mushaar iyo garaam joogto ah oo hal mil ka baqan. Baarlamaanka, shaqaalaha dowladda, hay-adaha kale ee dowladda dhammaanna si joogta ayay mushaaraadkooda iyo xaqooda u helaan. Runtii in maanta halkaa la joogo laba sano iyo bar ay dhaqaalahaas iyo intaa ay bixiso dowladda galbeed wixii lagu gaaray iyo sidii loo beeqaamiyey iyo sida loo maanaj gareeyey cid walba way faahfaahmi kartaa xaaladdu meeshay joogtay iyo halkii dhaqaalaha galbeed joogay iyo hay-adaha dowladdu siday ahaayeen iyo inay ciidamo mushaar qaato intaas kala leg jireenna waxa weeyaan waa ogtihin sida xaalku ah. Meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa laga soo waday. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan horay usii socono canshuuraha iyo nidaamka hore loo sii wado, la sii horumariyo, ka miisaaniyadeed iyo la helo oo dalka waxaan la qabno la helo insha allah. Dhaqaalahana runtii waxaan leenahay, waxaan ka gaarnay meel awooddeeda iyo dhaqaalaha soo gala galmudug ka ballaaran. Hawlaha mashaariicda iyadoo sida la socotaan xukuumaddaani ay la soo kulantay ama aan la kulanay xaalado si gaar ah markii ku soo beegantay xukuumaddaan oo ay ka mid tahay in uu xukuumaddu ay la koosatay iyadoo adduunka uu ka dilaacay cudurkii COVID-19 iyadoo markiiba la galay doorashooyinkii iyo is-raxraaxoodii iyo muddo in lagu jiray in lagu heshiiyo ama laysa meel dhigo nidaam doorasho oo dalku doorasho ku galo, taasoo galmudugna ay runtii ku lahayd door iyo weynaa ee taariikhda galay oo ay si gaara galmudug isugu dhabar jabisay inaan waddada marnaba aan laga lex wax keeni kara dhib keeni karana aysan Soomaali arrimaha doorashada ka imaan. Labadaas xaadood marka laga reebo arrimaha cadowga iyo mushkiladaha kale aan la maareeyey ayaa lala kulmay. Saasoo ay tahay wax weyn baa noo qabsoomay. Waxaad maanta ogtihiin inta wasaaradood xarumahoodii iyo xafiisyadoodii ay dhismeen, inta hay-adood oo ay u dhismeen
goobahoodii ay ku howlgeli lahaayeen oo gaar shariyaal leh oo goobo caafimaad leh oo goobo waxbarasho leh oo hay-adihii dowladda midba leh maanta meel fiican ay joogaan. Waxaa sidoo kale dhisma ku socdaa intaasoo wasaarado iyadana maanta iyo hay-adood ayaa dhismihii dhismayaasha ku socdaan oo heer gabagaba a maraya oo iyagana muddooyinka maalmaha waqtiga soo socda insha allahu tacaala ay howlgeli doonaa la furi doonaa. Waxaa ka mid ah inay jidad iyo wadooyin ilaa iyo xadna qabsoomeen oo noo dhismeen qaarna hadda ay socdaan. Waxaa beblanka ku jira oo aan mar dhow bilow oo sugaynaa oo soo dhammaaday jidadkii 60 kilometer oo laami ah iyo 100 kilometer oo jay ah oo iyadana aan muddo arrimaha aan soo sheegnay dartood u dib dhacayay laakiin hadda maanta soo dhammaatay hawshoodii oo rajaynaya wasaaraddii howlaha guud waa joogtaa inay mar dhow iyadiina hawsheedii la furi doono. Runtii wax badanbaa noo qabsoomay. Haddana waxaan leenahay rajo fiican baan qabnaa oo haddii ay dhammaatay ay dhammaadeen caqabadihii ama waxyaabihii wax badan ragaadinay inay noo socoto howlihii noo bilowdaan mashaariicdii intii dalabaadka naga iyo aan doonaynay aan soo dhacsano ama ay nalala qabto inay noo qabsoomi doonaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, taasna ay laba kacleynta howlaha noogu socoto. Maamul daadbejinta oo iyadana meel fiican joogta sida la wada socotaan mudane guddoomiye mudane yaal iyo marwey, waxaa meel fiican noo maraya dhismaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka in la daadbejiyo maamulada dowladda loo dhoweeyo shacabka serviskana la gaarsiiyo meel walba si ay deegaanada iyo degmooyinka dalka u matalaan dad la doortay oo ay dadku shacabku soo doorteen. Taasna in badan baa hadda gacanta lagu wada hayaa oo runtii noo maraya meel fiican. Jidadeennuna ay tahay dhammaan in degmooyinka dalka doorasho ka dhacdo. Waxaan sugaynaa inay doorashooyinkaasi dhacaan kasokow sida mudane guddoomiye mudane yaal iyo marwey ogtihiin xukuumaddu waxay soo gudbisay sharcigii doorashooyinka iyo xisaabta xisbiyada. Haddii la meelmariyo gelmudug inta cadowgu haystoon xoreynayno xoreynteedii hadda aan u taaganahay mooyaane inta kale meel aan doorasho ka dhici karin ma jirto. Maanayada iyadana inaan insha allahu tacaala doorashooyinka goboyaasha deegaanka kasokow doorashooyinkii kale oo gelmudug ay uga gudbi lahayd doorasho oo midda hadda aan ku soconnay oo qof iyo cod lagu gaaro inay ka qabsamaan. Sidoo kale sidaa haddaba mudane guddoomiye iyo mudane yaal iyo marwoyin meel mariseen baarlamaanka sharafta leh degmooyin cusub ayaa iyadana kuwana la meel mariyey kuwa oo baarlamaanku ansixiyey iyagoo soo maray habraacii iyo shuruucdii degmooyinka oo dhammaan shuruudahoodii si laga taxadaray usoo maray. Kuwana xukuumadday kasoo gudbeen dabcan kuwii kalena qiimeyn iyo sahmo iyo dhammaystir ayaa ku socda. Middib ay degmadii mooyinkii shuruudaha laga rabo ee shuruucdu ay dhigayso buuxiya na waxay imaan doonaan xukuumadda, ay keeni doontaa wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna waxay usoo gudbi doonaan baarlamaanka sharafta leh. Galmudug oo dhul aada u ballaaran muddo badanna ayna ka dhicin wax degmayn sharciga ayna ka dhacay. Waxaa gelmudug ka mid ah 200 kilometer 300 kilometer oon hal degmo ayna ka jirin. Dadkaas sidee service dowladnimo ku gaarin lahay sidee ku gaarin lahay? Waxaan rabnaa degmo populationka iyo deegaamadaasina dhammaan shuruudihii laga rabay oo u dhayin iyo degmo kasta xitaa dadku waxay samaysteen wixii hadda lala qabtay kasokow waxay samaysteen adeegyadii guud oo iyagu ay samaysteen oo ay contributionkooda isku darsadeen ay la yimaadeen. Saas darteed
anaga u marayna jidka sharciga ah iyo sida qaanuunku ogol yahay kan federaal iyo kan dowladda galmudug baan marsiinaynaa sameynaynaa degmooyin sharciya oo dhammaystirtay degmaradooda. taasna hadda howlaheedii saasaan ugu howlanahay sida uu guddoomiyuhu sheegay shuruuc badanna waa la meelmariyey sharciyada hay-adaha interdimaanna waa laga shaqaynayaa hay-ad kastana waxaan ka rabnaa inay sharcigii ay ku shaqay lahayd ay la timaado hadii ilaah yidhaahdo oo ay soo diyaariso iyadoo mar walba hay-adaha ama wasaaradaha ama hay-adaha dowladda samaynta shuruucda loo marayo laftigeeda dhinac walba oo qaanuunka iyo sharciga dalka waafaqsan iyadoo laga eegayo in sharci dhammaystiran la keeno ama lasoo diyaarsho. ducaasna waa rajaynaynaa mudane guddoomiye iyo mudane marwooyin waxaan sugaynaa ama aan u diyaarsannahay haddii ilaah yidhaahdo inaan hore u dhaqaaqno baarlamaanka. waxaan ka codsanaynaa runtii uguna ka dalbanaynaa hadday tahay sidii horeba caanka ugu ahayd hadday tahay arrimaha nabadgelyada ama amniga ama xoraynta dalka hadday tahay dhismaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo dhammaan inay ka qayb qaataan deegaan doorashooyinkana ay tagaan dadkana duruufaha iyo xaaladaha ay ku jiraan ay la soo wadaagaan ayagoo keeni doona ama baarlamaanka sida nidaamka baarlamaanka u dhigaya baarlamaankana uga hadli doona xukuumaddana la wadaagi doona oo ay iskaashana dowladda galmudug iyo shacabka waa noo iskaashanayna howlahana hor yaalla. waxaan rabnaa inaan si isgarabs ah aan dhammaan codsanayna inaan u wada qayb galno oo aan guul u wada gaarno oo aan cadowga ugu horeeya agagaxsad ah aan ka xorayno dalka inta uu ka haysto iyo annagoo diyaar u ah laf dhabar aan u noqono ama xudun u noqono ka xoraynta dalka guud ahaan soomaaliya agagaxsada. taasna xasan waxaan leeyahay marka baarlamaanka sharafta leh mudane guddoomiye iyo mudane marwooyin hawl badan ayaan noo qabsatay hawl badan iyo shaqo badan noo dhimata aan ka wada gungaarno aan ku wada guuleysano maantay galmudug meesha sida ay tahay iyo nidaamka ay leedahay iyo sida uu yahay hay-adaheeda dowladda cid walba waa ka dhagsantahay. waxaa marka laga reebo inta jecel cadowgu midka qorgeysta kaliya maaha inta xumaanta galmudug jecel oo mar walba ama danahooda gaarkaa ku dhisaya ama dee garashada iyo aragtidu isaa ka tahay marka laga reebo maantay wuxuu yidhi taliye xaggee loo socdaa yidhi nin ragina waa og yuu yidhi nacasna loo sheegi maayo inta wax garata ama inta wax ogno iyo dalka sida uu yahayna waa og tahay inta danahooda yaryarka ah iyo afka xooglayaashoo ku badan galmudug na waxaan leenahay dalkiini dadkiina walaaggiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaata dhammaanteena gacmaha isqabsanno shacabka reer galmudug meel kastay joogaan difaaca iyo xoraynta dalkana aan ka wada qayb qaadano abaartana aan iska saacidno isu gargaarno mudane guddoomiye mudane iyo marwooyin dhammaan madaxda sharafta leh waxaan leeyahay baarlamaanka kalfadhigiisii shanaad waa noo furan yahay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.